nolosha waxyaalo badan ay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naaga kale. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartan aad galaysaa. Ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonida shalay ay baabiinayso. Haasaawaha iyo sheekooyinka dabacsan ee dhexmara ragga iyo dumarka waa gogoldhigga in la yegleelo qoys cusub oo nolosha dunida ku soo biiriya, ubax ka mid noqonaya aadanaha koonkan ku nool. Lamaanaha nolosha wadaagaya qaarkood guurka dabadii waxaa jira duruufo badan oo soo wajaha, waxaana qayb ka ah khilaafka aan daawada lahayn ee hinaasaha ama masayrka. Diinteena Islaamka ayaa ogolaanaysa in ninku uu guursan karo afar xaas hadii uu awoodo, balse isla guursiga hablaha waxaa laga dhaxlaa mararka qaar dhacdooyin aan maqalka dhegta iyo muuqaal aragga u wanaagsanayn. Sheekadeenna kuma saabsana dhacdooyinka ka dhasha, ee waxaan ku eegaynaa sida ay ugu kala aragti duwan yihiin haweenka in hal nin wada guursado. Naciima Cabdisalaan waa haweeney la dadab gashay sannado ka hor qof ay ku faraxsan tahay in ay la wadaagto nolosha dunida ee qoysnimo. Waxaan hor dhigay su'aal durbadiiba beddeshay jawigii caadiga ahaa ay ku jirtay, waxayna ku warcelisay sidan: dabcan hadda ani jawi degan ku jira problem ii haysto. Birikamaal waxaa laga yaabaa haddii qof kale ama gabar kale ee booska soo gasho in problem uu yimaado, in kalsoonidii shalay aan qabay aysan maanta sideedii ay sii ahaanin. Waxyaaba badana isbedeli karo arrimaha qoyska, xitaa ilaa ay heer familia gaari kartaa dhibaatada ka imaatay in laysla guursado ama gabar kale laga daba keeno. Way jirtaa dadka qaar in ay u aaminsan yihiin isla guursiga in ay wanaag keenaysa ama guurka ay sii qurxinayso, laakiin aniga nimca ahaan ma aaminsani in isla guursiga ay guurka qurxinayso. Waxaan aaminsanahay inay guurka halaynayso. Waxaan aaminsanahay inay kalsoonidii shalay ay baabiinayso. Lamaana shalay isku faraxsanaa oo guurkooda ku faraxsanaa oo labadood kaliya isoo guursaday, hadduu qof labaad uu keeno uma malaynayo inay dhadhan yeelanayso guurkaasi, wuxuu noqonayaa mid fashilmay. Waxaa laga yaabaa in meeshaasi uu ka dhaco furriin, uu ka dhaco in labadii famil ay isu yimaadaan, gabadhii ay maxaa la hinaasto, reerkii ay baabi'iso, dhibaatooyin fara badanaa ka dhalan karo. Marka waxaan leeyahay in xasiloonida waxay ku jirtaa ama dhadhanka guurku waxa uu leeyahay markii hal qof iyo ninka markuu hal naag oo keliya uu qabo, taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii qofkan shalay aan keligiis aan soo raacay oo labadeenna oo keliya aan ahayn oo wax walba labadeen aan xalisan jirna, haddii qof labaad uu iga damco ama uu raaco ama uu guursadaba, hadda waxaan aaminsanahay in aan waxba meesha aan ku haynin oo layga danaystay. Si aan u ogaano dareenka dhabta ah ee aan lala dareemin haweenka ee hoga tusaalaynaya in dumarka lala guursado, ayaan door bidnay inaan warbixintan sameyno si aan u ogaano xaqiiqada jirta. Yasmiin Cabdulqaadir Aadan waa ay ka ra'yi duwan tahay Naciima, iyada saygeedu waxa uu nolosha qoysnimo la wadaajiyey laba xaas oo iyada lala qabo. Waxay aaminsan tahay in nolosha dhadhan wanaagsan ay u yeelayso haweenka in laysla guursado, arrintaasina ay ka dhalanayso tartan u dhexeeya hablaha laysla qabo oo faa'iido u noqonaysa nolosha reerka. Nolosha waxyaalo badan ay dhadhan u leedahay in dumarka lala guursado naaga kale. Waxaa waaye nolosha dhiirigelinay rabtaa. Qof markii kaliga aad tahay iyo markii lagula guursado way kala wanaag badan tahay. Markaas nolol kale iyo tartan aad galaysaa. Waxaa helaysaa ilmahaaga inay garab helaan, inay owlaada sii badato, in waxaa helaysaa du'aal kuro familkaas uu sii weynaado. Yaa wax xumaanna maba keentaba, laakiin dumarkeena ma jeclo. Laakiin aniga oo ayidsanahay in naagaha labo, saddex, afar hadda heerkii la gaari karo oo la heli karo oo la awoodo in la guursado, in la isbarto, in laissoo booqdo, in owlaadda ay la isbaro, la isdhexgalo, bulsho dhaqantay noqonaysaa. Waxaan ku doortay aniga waxyaalo badanaan arkay. Markayga hore ma aana jeclaan in dumarka layla guursado, laakiin waxaan arkay nolol badan, qoysas badan oo dumar kale lala guursado, owlaadooda ay farcanto, wanaag iyo kalgacal iyo sil isku marxabadeynayo, islaamaha xataa ay isku fiican yihiin. Marka dhiirigelinaan ka soo helay in sidii hore soo dhaweyntii iyo guriga noloshiisii iyo farxaddii iyo hadduu alu kuuroy xataa nadaafad ahaan ha noqoto, yaa waa tartame oo naaga meesha soo gashay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in hadduu hal qabanay laba oo labaysto saddexaysto, hadduu u joogeena loo sii badiyo la yiraa xaajad mid kale keen. Yaa marka kaalimo fiican oo muhiima ka dhalanayo, bulsho badanaa ku garaad qaadanayso oo fahmayso. Yaa marka ilmahaagana garab ay helayaan aad iyo aadna wallaa waa dhiirigelin aad u fiican. Canab waa gabadha gunaanadka u ah sheekadeenna. Waxa ay ka mid tahay hablaha ugubka ah ee weli aan aqal gelin ama aan la guursan. Labadii gabdhood ee aanu horay u soo aragnay
waa ay ka aragti duwan tahay maadaama wali nolosha qofna aysan la wadaagin. Inkastoo ay dumar ku dhibaatay u arkaan markii naag ay la guursado laakiin ka aan ahaan ma sheegi karo macaanka iyo xanuunka ay leedahay in naagna la guursado sababtoo ah maanan arkin manaan guursano wali. Yaani ahaan waxaa isdhihi lahaa xaalad ka jirta guriga. Haddii guriga laga haysto nolol, ninka ragga ma aaday naag kale, kostan uu jecel yahay, tan uu farxad iyo nolol iyo nadaafad iyo soo dhaweyn intaba uu ka haystaa. Laakiin haddii martan uu ka haysan intaba, wuxuu damcaa in uu raadsho mid kale si uu maskaxda ugu degsado. Dhadhanka nolosha ayay hadda u arkaan haweenka in laysla guursado, balse aragtidaasi kama wada sidna haweenka ee xiisaha u yeelaysa in habeen dhaafka mid waliba adkaysato soo jiidashada xaajiga. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.